عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال كسو دوادا برامج كيني مانديق iyo maxaa cusub xarunta dhixaan ku leenahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool hadaba barnaamijka waxaanu maanta ku eegi doonaa doorka dhalinyaradu ay ku leedahay horumarka gobolka iyo sidoo kale nabadda waxa maanta barnaamijkan martiigu waa saddex dhalinyaro ah oo dhalinyaradii dalka gudihiisa wax ka bartay oo kala Maxamuud Cali Cilmi iyo sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo sidoo kale Farduus Maxamuud Iibaan barnaamijkan waxaanu maanta ku eegi doonaa dhalinyaradu doorka ay ka ciyaari karto horumarka gobolka iyo sidoo kale tahay dhamaantiin waa idinku soo dhaweynayaa barnaamijka waxaan ka bilaabayaa talo midigtay waxaan ku soo dhaweynayaa ugu horeyn waa Maxamuud Cali Cilmi Maxamuud ku soo dhawow barnaamijka Maxamuud Cali Cilmi kana mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta arintan laga hadlay halkan barnaamijkan ah doorka ay dhalinyaradu ku leedahay horumarka gobolka iyo nabadgelyada waa barnaamij aan in badan dhalinyaro ahaan iyo arday ahaanba iyo aqoon-yahan ahaanba aan ku soo dhaweynano in laga hadlo waqtigiisina mudan waqtigiisina la joogo waxaan uga mahad celinayaa dhammaan maamulka TV-ga Somali News oo igu horeyso Muna waxaan leeyahay horta waa laga maarmaan marka dhalinyaro kasta oo meel ku wada nooli oo bulsho dhan kasta qayb waxay ka yihiin 7% dhalinyaraduna waa wax laga maarmaan ah inay kaalintooda helaan kaalintoodan ka qayb qaataan si kasta oo ay uga qayb qaadan karaan maanta arinta laga hadlayo doorka dhalinyaradu ku leedahay nabadgelyada iyo horumarka dhalinyaradu waxay ku leedahay laba door oo muhiim ah mid kasta mid waxay ku leeyihiin oo ka nabadgelyada colaadu marka ay bilaabato waxay saameynayso waa labadii qof ee classmate-ka waa labadii qof ee dhalinyarada ahaa ee meerada wada fadhiisanayay waa labadii qof ee dhalinyarada ahaa iyo magaalada hadii noqoto marka doorkay ku yeelan karaan waa door ah in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada inay ka shaqeeyaan si kasta oo nabad lagu helayo inay wacyigelin badan sameeyaan inay tagaan dhul kasta oo nabad ka jirto si loo xoojiyo nabadaas ah in la sii wado oo dhalinyaradaas ay ka qayb qaataan nabadaasi deegaan kasta oo nabad ka jirtana ay dhiirigeliyaan deegaan kasta oo colaad ka jirtana ay cagta dhigaan si nabad looga abuuro waxayna tusaale soo qaadan karaan dhulka nabad ka jirto markay tagaan dhulka colaad ka jirto waxa dhigi karaan dhulka nabad ka jirta horumar ka jira waxa keenayaan nabadgelyada markay tagaan dhulka colaad ka jirtana waxay u soo qaadanayaan tusaale dhulka horumarka ka jiro waxay dhahayn dhulka waxa ka jirta horumar dhulkaas waxa ka jirtay wax bulshada oo dhan ka farxad galiya waxaana sababay nabadgelyada iyo isku xidhnaanshaha bulshada iyo wax wada lahaanshaha markay tagaan dhulka ka jirto inta badan nabaduna waxay dhahayn dhulka colaad ka jirtay bala ka jirtay waxa kaga fiicantii oo kaga wanaagsantiin wax wada lahaanshaha nabadgelyada aad ku nooshihiin iyo inaad gacmaha qabsataan marka dhalinyaradu doorka muhiimka ah nabadda ku leeyihiin doorka labaad ee ah horumar kasta oo deegaanka fulaa mar hadii bulshadu ugu badan dhalinyaradu 7% ay yihiin iyagu doorka ugu muhiimsan iyaga la rabaa inay ka ciyaaraan haday aqoon noqoto haday tartamo noqoto haday noqoto sportski haday noqoto waxbarashadii iyo haday noqoto ganacsigiiba marka laakiin maanta waxaan aaminsanahay doorka dhalinyaradu saddexda aan sheegay ganacsiga iyo sportski waxbarashada hal door uma ka soo baxeen oo doorkaas oo doorka sportska laakiin doorkii waxbarashadana way ku yar yihiin ma la oran karaa ma garatay iyagoo handala fursado badan oo helay waxbarasho bay rajaynayaan inay tahriibiyo waxyaalo kale oo aan macquul ahayn inay raadiyaan marka taa waxaan laga heli karaa xal loogu heli karaa in dhalinyaradu bal gudaha joogto waxbarashada markay ka baxaan ay dalkooda ganacsi iyo horumar si loo helo ay shaqo abuur ka sameystaan tahay Maxamuud iyo muhiim tahay nabadda iyo sidoo kale horumarka gobolka nabaddu waxay dan u tahay bulsho kasta oo meel ku nool hadii waayeel noqoto hadii dhalinyaro noqoto hadii haween noqoto iyo hadii rag noqoto marka bulsho kasta danbay u tahay nabaddu oo ah bulsho caafimaad qabta in doorkii nabadda ay dhalinyaradu ka qaadato sidoo kale marka nabad la helo baa horumarna la helaa meel aan nabadi ka jirin horumar kama dhaco horumarna lama gaaro Soomaalidu waxay tiraahdaan nabad baa naas la nuuga leh sidoo kale waxay dhahaan furaha noloshu waa nabadda marka nabaddu waxay muhiim u tahay bulshada ku nool deegaan kasta oo Soomaali degto si gaar ahaan deegaankeena aynu hadda ku noolnahay ay nabaddu muhiim u tahay nabadda naas la nuuga leh nabad baa lagu seexdaa nabad baa lagu naalooda horumarna lagu gaaraa haddaan anigu nabad haysanin kuma fikirayo inaan wax barto
kumana fakarayo inaan horumar soo kordhiyo maskaxdayduna si degan uma fakarayso si nabad aynu u gaarsiin inaan ku qabanno marka labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee SM News xaruntiisa dhexe ee gobolka Sool iyo sidoo kale walaashay barnaamijka daandihiinaysa Muna Axmed Cabdi xaaladda iyo cidda ay dan u tahay ummadda afka Soomaaliya ku hadasha 99.9 nabad ay ku wada nool yihiin nabaduna way anfacaysaa waxaan si khaasatan ay nabad u sii taabanaysaa waa dhalinyarada inta badan dadka dhinta dadka dhaawacma dadka qaxa dadka baqaya intuba 100% waa dhalinyaro marka waxaan aaminsanahay inuu nabadu inay percentage 99 nabadu dan u tahay dhalinyarada laga yaabay dadka inta badan inay aqli iyo maskax u isticmaalaan laakiin cid qori qaadan karta xabad ridaysa ee jiitigaysa waa dhalinyaro marka doorkii dhalinyarada waxaan aaminsanahay inay sidee ahayd u gabeen haday tahay wacyigelintii iyo baraarujintii in dhalinyarada da'deena kala bilaa micnaha ku dhimanaysa bilaa micnaha dhiig islaamiyeed u galaysa in laga wacyigeliyo marka qof kasta oo deegaan Soomaaliyeed ku nool siba khaasatan gobolkan aan maanta barnaamij ku qabanayno hadii ay sidee tahay u qaban lahaayeen ama ay waf shaqayn lahaayeen waxaan aaminsanahay si deegaanada kale Soomaalidu degto inaan 100% nabad aynu sameyn lahayn nabaduna horumar lama sameyn karo ilaa ay nabad timaado Soomaalidu waxay tiraahdaa nabad la'aan waa nolol la'aan nabad haddii jirin wax nolol ah oo qof bilaadan ku noolaan kara ma jiro waan ka hadalay dhalinyarada way ka hadleen cidda ay muhiim u tahay nabad la'aan waa nolol la'aan waa tahay su'aasha waan ku gudbinaa Maxamed door intee leeg ay dhalinyaradu ka qayb qaadan karaan nabadda iyo horumarka gobolka waayo cidda ay wax walba saameynayaan waa iyada marka 100% waxaan aaminsanahay nabaddu inay dhalinyarada ay dan u tahay waxna ka qaban karayaan inta yar ee ka dhimanna aan aaminsanahay hadii ay Allah la kaashadaan iyo dadka kale loo maro haday tahay cuqaasha iyo ismada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanintaba inay hirgeli lahayd waxaad moodaysaa inay dhalinyaradu ka qayb qaadan jireen nabadda laakiin waayaha dambe ay dhalinyaradu ku hurudo nabadda deegaankeena marka waxaan leeyahay dhalinyaradu waa inay nabadda u istaagaan doorka ay dhalinyaradu ka qayb qaadan karto nabadda doorka ugu badan mar hadii bulshada ugu badneyd iyagu yihiin 70% bulshada doorka ugu badan iyaga laga rabaa doorka ugu badanna waxay kaga qayb qaadan karaan iyadoo dhalinyaradu ay isugu timaado meel kasta isugu timaado nabadda ka hadasho meel kasta oo ay nabadda loo geli karaan ay nabadda u galaan daacadnimo iyo aqoon ahaan iyo dhalinyaro ahaan ay kaga shaqeeyaan tahay kulay doorka dhalinyaradu ay ka qaadan karto nabadda iyo horumarka gobolka waynu ka hadalay maadaama ay yihiin dadka ugu badan bulshada iyaga looga baahan yahay inay horumarka gobolka iyo nabadda dhaliyaan waa tahay Maxamed cidda nabadda u baahan waa kuwe cidda nabadda u baahan horta wax kasta oo dunida Ilaahay soo saaray uu sheegay nabadda u baahan yihiin haday yihiin xoolo iyo haday dad yihiin iyo haday dunya yihiinba gurigaasi maanta nabad la'aan ma dhismi karo bulsho dhan iska badaayo islaam oo Ilaahay abuurtay waxa Ilaahay abuurtayna wuxuu ugu qaalisan waa bilaadanka mar hadii bilaadanka nabad uu baahan yahay waxa ugu badan ee nabad u baahan waa bilaadanka oo bulshada waa dadka dhalinyarada ah waa dadka haweenka waa odayaasha cid kasto oo bulsho kasto oo qaybteedna nabad la'aan ma noolaan karaan marka bulsho kasto meel ku degan nabad bay u baahan tahay bulsho kasto deegaan joogtana nabad bay u baahan tahay marka bulshada nabad u baahan nabaddu waxay muhiim u tahay xayawaanka iyo bini'aadanka xayawaanku haddii aysan meesha nabadi ka jirin wuu ka guuraa wuuna ka fogaadaa bini'aadankuna waa nabadda kama maarmaan waa lafdhabartooda cidna ma shaqaysateen cidi wax ma barateen cidina ma fakarteen ganacsiga waad aragtay si u kala soconayaan gobolkeennu waliba gaar ahaan Laascaanood haddaan nabadi ka jirin nin aroortii ku fakari lahaa qutulyoomkaaga doono ma jiro wada cid u baahan kulli qof kasta bilaadan uu dareemi karaya dad iyo dunyana runtii waa dad wax walba waxay ku nool yihiin waa nabad noloshuna nabad la'aan ma socon karayso marka waxaan rajeynayaa insha Allah in qof walba uu kulli uu garanayo nidaamka iyo processka nabadu tahay iyo micnaheeda qof walba ka daragsan yahay waa tahay kulli su'aalihii doodii dhalinyarada waan arkaynay su'aalihii ugu horeeyay yaa nabadda u baahan iyo nabadda dan u tahay sidoo nabadda looga qayb qaadan karaa
waayadii horeyadan dhalinyaradu inta badan aanay lahayn aqoon ku filan ayay nabadda elin jireen ama ay keeni jireen iyadoo sanadahan dambe ay dhalinyaradu aqoon leedahay oo heer jaamacadeed gaadheen dhalinyarada waayihii hore iyagaan aqoon lahayn bay nabadda ka qayb qaadan jireen waayahan dambena iyagoo aqoon lahayn nabaddii ka hurdaan wax kasta oo deegaankeenna ah oo xagga dhalinyarada ku saabsan gaab baa ku jira dhalinyaradu waxaad moodaa inay ka hurudo doorkii nabadda berigii hore dhalinyarada deegaanku waxay ahaayeen dhalinyaro isjecel dhalinyaro isku duuban dhalinyaro deegaan kastoo ay tagaan haddii magaca laascaanood ay maqlaan ama magaca deegaankooda ay maqlaan sare fadhiga iskaga kaca laakiin waayahan dambe waxaa moodaa siyaasadda oo inagu qasantay inay dhalinyaradii kala fogeysay una dhaxaysiisay inay khilaafyo joogtaa soo dhex galaan marka dhalinyarada hadda joogtaa aqoontiina way hayaan ficilkiisa wuu ka maqan yahay marka waxaan rajaynayaa inay ficilka u istaagaan midoobaan samaystaanna meelo ay ku shiraan oo ay nabadda mar walba kaga hadlaan iyagoo intan ka aqoon yar ayay nabadda ka shaqayn jireen maanta aqoontii iyo waqti casriya la gaarayna nabaddii dhalinyaradii way ka hurdaa ama way ka sii jeedaan ama hadday dareemaan dee raadba gelin maayaan markaan u gudbo taa hore ahayd iyagoo dhalinyaradu aqoontoodu yar tahay bay nabadda ka shaqayn jireen waxaa sabab u ahaa waqtigaas nabadda laga shaqayn jiray guri kasta oo de Soomaaliyeed iyo deegaan kasta keen hadday noqoto hadday mid kale noqoto nabad baa lagaga hadli jiray oo tobanka qof ay soo hurda tagaba xalay xilli ma timid nabad timid ha bas magaaladii ka hor nabad baa laga hadli jiray ma garatay laakiin maanta guriga markii la tago de nabad baa la iska wareysan maayo nabadna laguma hadalhaynayo laakiin waaga hore nabadda lagu hadalhayn jiray aabuhu nabad buu ka shaqayn jiray hooyadu nabad bay ka shaqayn jirtay ganacsaduhu nabad buu ka shaqayn jiray culimadu nabad ka shaqayn jirtay siyaasiyiintuna nabadda way shaqo ku dirsan jiray banaankaas ka joogi jireen ma garatay oo dadkii shaqada lahaa nabadda ayaa ku filaan jiray dhalinyaraduna dadkaasi xoojin jirtay oo qofku markuu aabihii adeerkiisa nabadda ka hadlaya isna nabaddu mid xoojin jiray marka maanta kaalinta ah dhalinyaradu iyagoo aqoon leh nabadda ka shaqayn kar laayihiin xasababa dhalinyaradii de meelaha isugu yimaanayeen nabad laguma hadalhayo ma garato oo de nabad iyagina de dhag buu taagi maayaan marka waxaa lagu heli karaa dhalinyaradu inay doorkooda ka qaadato nabadda in iyagu dalad samaystaan ay ku midaysan yihiin daladaas waa dalad waqti kasta jirta maanta iyo bariba jirta waqtiga colaadda jirta waqtiga nabadda jirtaba oo ay kaga hadlayaan si nabadda loo xoojiyo deegaan kastana cagta dhigaan nabadda kaga hadlayaan haddii sol noqoto hadday nugaal noqoto darsina iyo hadday noqoto tog dheer darsina iyo hadday noqoto buuhodlo marka dhalinyaradu in dalad ay ku midaysan yihiin nabaddana lagu raadiyo nabaddana lagu samaysto inay samaystaan baa muhiim ah su'aal kulay muhiim ah meesha taale weeyaan cid kastoo kulay aqli lehna way dareemi kartaa dhibaatooyinka iyo waxaas kalifaya sidan u taagan inay nabad ka shaqeeyaan laakiin waxa muddo hadda in adduunku isbedelay oo dadkii ay janji ku wada dhacay haddii aan ku horeeyo dhanka dhalinyarada bariga dhalinyarada hore waxay ahaayeen kuwo dhib ka soo dhacda haddana iyagu ka midaysan inay nabadda ka qayb qaataan labadii ehel isleynayay oo kale dhalinyaradii ka soo jeeday iyagoo cudad isku qaadin ama dhib isku qaadin inay nabadda ka shaqeeyaan laakiin maanta cidda ugu horeysa markiiba kala cararaya waa dhalinyarada hadda sidoo kale odayaashii hore iyo cuqaashii waxgaradkeenii hore daacad bay u ahaayeen wayna u hagar bixi jireen laakiin waxaad moodaa hadda in NGO noqday oo dagaalkaba la raadinayo diyaarsanan diyaarna aanu ahayn inay deegaanku xasilo anigu waxaan aaminsanahay inta badan 90% nabad darrada deegaanka ka jirta in gacan kale ay ku jirto taasna ilaa xalkeeda la gaaro inaysan amni untu dhasho usan hagaageenin cidda xalka raadin karta oo ka saari kartana waa dhalinyarada deegaanka u dhalatay 100% aqoon-yahanin ayaa inoo jooga maanta waxa gobolkeena laga helayaa dad dhamal bastar wata dhamal degree wata oo aqoon-yahanin nooc walba oo loo baahdo maanta haday shariicada ay haday maadi tahay intaba marka insha Allah hadii kulli dhalinyaradu maanta joogto ay u kacdo xalkeeda iyo solutionkeeda intaba waa la heli karaa taan aaminsanahay waa tahay dhalinyaradu waxay ka dhawaajiyeen inay midoobaan dhalinyarada gobolka iyagoo samaysanaya markaa dalado taasoo ay kaga hadli doonaan nabadda iyo sidoo kale horumarka gobolka su-aasha lixaad waxaan weydiinayaa maxamuud cali waayadii hore maxamuud nabadda waxaa ka qayb qaadan jiray madax dhaqameedka iyagoo geed fadhiisan jiray ama ka hadli jiray nabadda laakiin sanadahan dambe waxaan moodaa in nabaddii loo daba fadhiisanayo siyaasiyiin haddaan ka hadlo su-aashaas ah waagii hore nabadda waxaa dhalin jiray ama ka qayb qaadan jiray madax dhaqameed kasta oo dee waqtiga hore soo jiray ka ahaa ama waqti kasta ha ahaato wixii ka dambeeyey 2000 wixii ka dambeeyey 9 shimaadkii
dee madax dhaqameedku maanta iyo maalintii hore way kala duwan yihiin si aynu hadalhayno dhalinyaradii hore iyo kuwan way kala duwan yihiin madax dhaqameedkii hore ee nabadda waxay tahay yaqaanay Soomaali maanta meel kasta ay joogto wax ku hadhay waa mid sariir saaran iyo mid aan talaba la weydiinayno dee wax badan oo nabadda soo joogay marka waxa sabab ah in madax dhaqameedkii kaalintoodii ay gabaan waa bulshada oo ah bulsho aan u dhagan nuguleyn madax dhaqameedkoodii bulsho aan u dhagan nuguleyn dadkoodii aqliga saliimka u ahaa bulshadaas oo u dhagan nugulaatay qof siyaasi ah oo mar intuu yimaado ama laba yimaado nabadana isaga lagu xirayaabo waagi hore nabadda lama weydiin jirin qofka siyaasiga ah waxa la dhihi jiray maalinta nabadda xidhmaso hal casumo si uu nabadda maamulka ka yimid iyo ama goobta ka yimid oo u gaarsiiyo cidii ka joogtay laakiin maanta qofka siyaasiga ah baa nabadda loo daba fadhisanaya siyaasi nabad ka shaqeeyana Soomaalidu dhif ku ahaa qofka siyaasiga waa qof dan raadsanaya qofka danta raadsanayana nabadba kama shaqeyn karo qofka danta guud ka shaqeeya baa ka shaqeyn kara nabadgelyada marka kaalinta ay ku lahaayeen ismadu waxa markasta ku haysta siyaasiyiintii oo markasta gacanta gelinaya ismada dhaqanka uqaashi gacanta gelinaya uqaashi marka markasta awood bay gabayaan oo dad dhaqaalana u haya maaha ma garata hadii nabad noqoto oo nabad qofka siyaasiga xulay lacag ban ku bixinaya hadii xumaan noqoto hadii wanaag noqoto marka qofkii dhaqanka lacag reerkiina ma garab galayaan oo hanti kuma garab galayaan nabadda kaga shaqeeyo oo maal la siimayo nabadda kaga shaqeeyo reerkiisina ma ku garab galayaan qofka siyaasiga ay markuu reerkiisa u yimaado dhaho nabad baan dhalinayaayo lacagna lidin weydiin ma in lacag lidin kale ku siiyo mooyaane reerku way raacayaan laakiin qofkii isinka ahaa markuu nabaddu way cid la dhalisaa ama dhaqaale uu waayo idina raaci mayso marka kaalintii ismada dhaqanku lahaayeen siyaasiyiintiina ku haystaan qaataan ku soo su'aashaad waayadii hore waxaa nabadda dadin jiray dhaqan iminka laakiin siyaasiin baa loo dafaysan maxay tahay marka sababtu way iska caddahayo siyaasigu waayahan dambe wuxuu raadka ugu hayaa waa bulshada uu markaa ka soo jeedo waxaad moodaa waayihii hore nabadda waxaa ka qayb qaadan jiray cuqaasheenna iyagoo geed hoosta u fadhiisan jiray iyagoo isku duuban cuqaasheenna waxgaradkeenna culimadeenna haweenkeenna iyo dhallinyaradeenna isku duuban ayaa geed hoostii fadhiisan jiray nabaddana ka qayb qaadan jiray ilaa ay nabaddu ka dhalatana bartaa golaha looma kala kici jiray maadaama ay saa ahayd waayahan dambe waxaa moodaa inuu siyaasi uu NGO inoogu qaato nabaddaasina in xalkeeda la helo bulshada deegaanka degani way ku adkaataa si kasta oo loo raadiyo marka nabad loo fadhiisto raadkeedu dib uma soo laaban jirin laakiin waayahan dambe waxaa moodaa nabadii hadda laga soo kacay oo nabad la dhaliyay haddana in colaadii isla judhib ay bedesho meesha colaadi ka dhalato waxaan u arkaa marka anigu inay siyaasiyiintu ay doorka ay nabadda ku leeyihiin ay tahay mid istabamarina ayna u baahan tahay inay daacad ka ahaadaan inay deegaankooda nabadiisa ay ka qayb qaataan si daacada si aan eex ku jirin iyo si ay u garab istaagaan dadkoodu say nabadna u helaan horumarna u gaaraan laakiin danta gaarka ay iska ilaawaan si aynu nabad wada helno iyagay dan u tahay nabadu annagay dan noo tahay deegaanka ay ka soo jeedaan oo dhan bay nabadu dan u tahay Soomaaliya oo dhan bay nabadu dan u tahay laakiin siyaasigu meel kasta uu joogo danta uu ka shaqeeyo waa midiisa gaarka ah kulli walaalada baa ka soo hadlay oo wax lagu sii dheeraado inaysan harin baan aaminsanahay laakiin horta waxa su'aal ka taagantay siyaasiga hadda jira inuusan siyaasi ahayn baan aaminsanahay yahay qof shaqo tagay waayo qofka siyaasiga deegaankiisa laga soo doortaa bulshada soo doorata cidda nabadda u jilicsan baa soo doorata haday tahay hooyooyinka dhalinyarada dadka aqoonta leh ee birmageedada ah laakiin siyaasi isagu iskii siyaasi u noqday aan culumtii loo mari jiray siyaasadda aan marin habkii loo bulshada codka laga imaan jiray aan u marin laakiin ninka marka xilka hayo uu doortay saaxiibtinimada ama danta uu leeyahay kaliya inuu u fulin karayo in nabad laga soo kale xanaamsana inay tahay wax khaldan ba waayo shakhsi shaqo tagay oo aan qiimeynaynin bulshada uu ka yimid iyo deegaanka ka yimid laakiin qiimeynaya kaliya mushaarku qaadanayo waxaan u maleynayaa in aan ku mashquulno ama aan ka hadalno inaysan noo habooneen nabaduna waxay ku macaaneed sidii hore مثل هذه دجال دعاء هوتيل حفلة لو قبنا يا عمت الله عنا يا
waa la sharaabaya waa loo qoslayaa nabadda ma magaalada u baahan mise dadka isdilay dhexdooda in la tago weeyaan Soomaalidu wax ku maamahada meel bugta dusheeda de salaxitaan xukuma tarayo in nabarka hoos loo galaa oo milkiisa la gaaraa waayo milkiisa waayo inta badan dagaalada iyo deegaanada waxay ka dhacaan baadiye dad aqoon la'aan haysata istilaa dadka in loo tago nabadda la fahansiiyo lala gaajoodo lala dhibtoodo qoraxda lala arkay weeyaan laakiin in dad iska labisan oo shaqaysanayo staff wata intay hotel isugu yimaadaan saacab tuntaan waa wax laga qurux badan yahay inoo ka marayna gunaanadkii barnaamijkeena su'aasha waxaan weydiinayaa markan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed inta badan marka laba reer islaayaan colaadii waxay saamaysaa dhalinyarada way dareensan yihiin laakiin kama hadlayaan maxay tahay sababta ay uga hadli waayeen maasan tahay inta badanna saameyntu dhalinyarada ku yeelata waxyaabaha ay uga hadli kari lahayn waxa weeyaan booskii iyo wadadii iyo meeqaamkii loo marayay waxa ka hortaagan siyaasiga iyo dad aan nabadan u ahayn dadka hadda joogan inta badan waxa moodaaba inay nabadii inay ka hadlaan ba ceeb noqotayba oo qof walba yaa nafsi taagan yahay oo qof walba naftiisa ula cararayo uusan qiimeynaynin dantii guud ee bulshada iyo horumarkoodii marka waxaan aaminsanahay hadii bulshadu inta badan dhalinyaradu ku xisaabtami lahayd inuu kan ehelkiisa wax dhibto dhaxmartay isagu iyo labadooda iska bilaabaan inay noqon lahayd in xalkeeda la helo haddii aan u gudbo jawaabta su'aashaas ay soo dhexdhigtay walaalaha iyo anagaba jawaabtaas oo aanu helino su'aashaas waxay tahay kolley sida ay walaalahay kusoo dhawaajiyeen intooda badani dee meelumase kusoo biyashuanana hadalkayagu gunaanadkiisa marka maxay tahay sababta dhalinyaradu colaadda jirta ay saameyn ugu yeelan waayeen nabadeedii waxay saameyn ugu yeelan waayeen dee waa aaminsan yihiin nabadda iyo doorkay ku lahaayeenba waxaad moodaa inaan loo bannayn booska ay ku lahaayeen oo dadyow kale aan loogu talagelin nabadda inay ka qayb qaataan ay cidhiidhsanayaan sida siyaasiyiinta sida oday dhaqameedkii oo la rabay inuu dhalinyarada sii dhiirigeliyo inay nabadda berri ka maalin waa odayaashii berrito inay ka qayb qaataan nabadda oo liidar laga dhigo si ay nabadda u ogaadaan reeruhu waxaa jira qaamaha si loo kala qaato oo dadyawgu ay u kala qaataan marka dhalinyaradu waxay u baahnayd inay doorkooda iyaga laftirkooda inay ka hurdaan oo ay ka qayb qaataan una toosaan iskuna duubnaadaan waa tahay waxaynu ka hadalnay doorka dhalinyaradu ay ka qaadan karto nabadda iyo sidoo kale horumarka gobolka maxamuud waxaan ka soo hadalnay qodobo badan maanta oo dhan sidee baynu qodobada xal ugu heli karnaa inay dhalinyaradu ka qayb qaataan nabadda gobolka iyo sidoo kale horumarka gobolkaba marka hadda waynu ka soo hadal waxyaalo badan hadda waxaan marnaa xalka loo heli karo muxuu yahay in dhalinyaradu ay nabadii kaalinta lahaayeen ka qaataan horumarkana kaalinta lahaayeen ka qaataan marka dhalinyaradu kaalin kasta ay lahaayeen horta lama dhigi karo way gabeen laakiin waxa jira kuwa ay gabeen oo badan kuwa aysan gaban noo jiraan marka xalka loo heli karo waxa weeye in dhalinyaradii horta bal horta ay sameeyaan maxaa tala idinka ah marka taladii la helo ayaa la helaa wixii resultiga ahaa ee ka soo baxay haddaan talo la islo imaado waxna tijaabo lama helo marka dhalinyarada intay isu yimaadaan oo ay bal kulan yeeshaan waqti kasta ay noqoto in dhalinyaradii kulanka ay ka soo midhaliyaan waxyaalaha ka hortaagan in nabadii ay ka qayb qaataan in horumarka qayb qaataan marka waxa weeye in dhalinyaradii horta isu timaado dalad samaystaan daladaas oo kaga hadlaysa horumarka ay kaga hadlayaan nabadgelyada kaga hadlayaan caafimaadka kaga hadlayaan oo ay kaga hadlayaan xitaa sanitationka deegaanka waayo dee nabad darradu caafimaad darradii ka mid tahay marka mar haddii dhalinyaradu ay isu imaan layihiin inay balsu yimaadaan oo ay kulan yeeshaan kulankaasna uu noqdo mid ay markasta joogteynayaan oo wixii kii hore ka soo baxayna ay ka midho dhaliyaan oo xalkii kii hore kulankii hore wixii ka soo baxayna xal ay noqoto wax daba u noqoto marka dhalinyaradu inay isu timaado oo ay noqdaan dad fikirka wada midaysan fikirkaas oo ah in waxa markaa talaabada la qaaday in laga midho dhaliyo nabadda haweenku waa lafdhabarta ummad kasta iyagaana nabadda u sal ah haddii aysan nabadda ka qayb qaadan oo iyagu u istaagin oo walaalkooda aysan ku dhiirigelin inuu nabadda ka qayb qaato aabbahood ku garab istaagin walaalkood ku garab istaagin sidoo kalena ninkeeda ku garab istaagin badbaadsaninna walaalkeed iyo abtigeed iyo ninkeeda nabaddu iyagay muhiim u tahay iyagana mar walba ku soo laabataa colaad kastaana saameynteedu iyada ku dhacdaa asay bay qaadaa walaalkeed bay weydaa aabbaheed bay weydaa agoon bay noqotaa
marka haweenku waxaad moodaa doorkoodii inay ka dhaceen nabadda waxaana loo baahan yahay inay doorkoodii ka qayb qaataan haweenkii hore waxay ahaayeen haween weer cas xidha marka ay ragoodu isku farabaxsadaan isna dagaalaan haddii labada su'aalood isku saarnaan in yar dul qaado haddii tahay nabadda haddii dhalinyaradu ay sidee tahay u shaqayso lambar koow isku imaanshihi markii hore barigi hore dhalinyarada hore waxay sameyn jireen isku xidhnaansho iyo ururo horumarka ka shaqeynaya laakiin waxaa muddo hadda in deegaanka ururadii horumarka ka shaqeyn jiray oo dhan daaqada ka baxeen marka in dhalinyarada hadda wax soo baratay aqoonta leh inay u shaqeeyaan dadkooda aysan u shaqeynin inay iyagu lacag helaan ama dhaqaale helaan ay kaliya dalka iyo dadka ay u dab jiraan una dhibtoodaan sidoo kale haweenka haddaan isku qaado hadday tahay hooyo hadday tahay gabarba haweenku waxay ahaayeen lafdhabarta nabadda Soomaaliyeed ama nabadda ummadda meel kasta ay joogaan adduunka waayo waa qofka kaliya ugu saameynta badan way dhashay way la dhalatay way u dhaxday way la dhasheen intaasoo saameyn ayay ku leedahay waana qof kaliya ugu nugul nabadda haddii nabaddu tagto ee calaatimaada madasha marka isku xidhnaanshaha dhalinyarada hadday tahay rag iyo dumarba ay midoobaan oo ay ururo samaystaan ayaa kalifaysa in nabad ay dhaliyaan horumarkan haddaan in yar iyadan aan ku daro aan kala qaaday labada su'aalood waa tahay daawadayaal waxaa intaan ugu eeg barnaamijkeenii maandeeq iyo maxaa cusub iyo kaga hadlanay maanta dhalinyaradu doorka ay ku leeyihiin nabadda iyo horumarka dalka dhalinyaradan oo ahaa 3 dhalinyaro oo iga qayb qaadanayay barnaamijka oo kale Maxamuud Cali Cilmi iyo sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Farduus Maxamuud Iimaan fariinta aan dirayno dhalinyaro ka ahaana waxa ay tahay inay dhalinyaradu u istaagto nabadda iyo sidoo kale horumarka gobolka waxaana barnaamijka la socodsiinayaan Muuna Axmed Cabdi Muuna Maandeeqa anaka iyo bahda TV-ga Somna News TV-ba waxay idinkaga tageynaa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh معاني نعودوني نبضي